السلام عليكم أصحاب تسود وهذا مدحوين ترامب وقدام بينتي حلكي وكقاضي وزيركي أمني جودها أمريكان ككريستي نعوم هوين إذا عدادس حوجنا يا سرنا لبدي ما الموضوع اللي صار في كونغرس كأمريكان كوحي ويدين ينسؤالك كلون ولبا لبدا حزبي وحي نجو باقي إن حلكي إسكعسيشو هوين إذا وحنقولنا هاي إن لجوها استقلادات فربضان وهقابك أي إذا ماذا آيس هول جلدو ده أي قوتين iyo dilkii labadii muwaadin ee Mareykanka ee Minnesota lagu dilay Renee Good oo 7 January ay ciidamada ay istileen iyo waliba Alex Brady oo 24 January ay dileen oo ku tilmaantay argagixisay gudaha inay ahaayeen arintaasi markii cadaadis xoogan uu ka dhashay xitaa Trump waa kii isaga xogaanka ka wareejiyay oo Tom Harman oo u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta u diray Minnesota taasi oo sababtay ugu dambeyntii ciidamadii ICE in laga soo qaado gobolka Minnesota marka maalmihii u dambeeyay waxyaabaha ugu badan ee la weydiinayay waxa ahaa ciidamada ICE iyo qaabka ay shacabka Mareykanka ula dhaqmayaan in dad muwaadiniin iska xirayaan be kuwii sharciga lahaa ay xirayaan xitaa ay guriyihii iska galayaan dadkii iska dilayaan waxyaabaha soo idil ayaa lagu haystay iyo fadeexad iyada u gooni oo nin la taliyaheeda ah in xiriir galmo uu kala dhaxeeyo xitaa Congress-ka shalay lagu weydiiyo oo ay xanaaqda iyo tiri warbaahinadu waxyaabihi ay sheegayeen miya Congress-ka lagu weydiinaya xitaa ninkeeda fadhiya meesha marka su'aashaasi la weydiinayo marka arintaasi darteed xitaa wasaaradda amniga gudaha waxaan ognahay in miisaaniyadii ay muddo bil ka badan laga jaray maadaama ay xubnaha dimuqraadiyiintu ay doolayeen in isbedel lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha gaar ahaan qaabka ay ciidamada ICE ay u shaqeeyaan ugu dambeyntii marka Trump xilkii waa uu ka qaaday waxaan uu ku bedelay senator Oklahoma laga soo doorto oo McWay Mullen la yiraahdo 10 sanana aqalka wakiilada ee Congress-ka ka soo mid ahaa 3 sanana hadda aqalka Senate-ka ka mid ahaa marka Trump waxa uu sheegay in iyada uu xil u dhiibayo xilkaasi oo ah ergeyga difaacista shacabka Mareykanka la yiraahdo kulay waa xil cusub oo la leeyahay qoftan maadaama ay gudoomiyihii gobolka ay ahaan jirtay South Dakota oo laga qaaday boos banaan meel la'aan aan la dhigin marka laga bilaabo 31 bishan March wasiirka amniga gudaha waxa la wareegay senator McWay Mullen iyadana xilkii waa laga qaaday ugu dambeyn Trump waa qofkii ugu horeeyay wasiirkii ugu horeeyay xilka ka qaado hadda ku dhawaad sanad iyo 2 bilood oo xilka hayo Trump afartiisii sano hore waxaan ogeyn in dadka wasiirada ama mas'uuliyiinta uu xilka si fudud uga qaadi jiray laakiin hadda sidii loo dhaariyo xilka ugu soo laabtay qof uu xilka ka qaaday ma aysan jirin marka waa wasiirka ugu horeeyay Trump xilka qaadis uu ku sameeyo wayna arki doonaa waxyaabaha kale ee ka soo kordhay aad iyo aad u mahadsantiin asxaab